أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. صدق الله العظيم. مركو قرر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان كسوقيب قلياشا برنامج كان كسوقيب قلي ugu horeeyo wasiiru dawladaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare agaasimaha guud ee tacliinta sare mas'uulinta jaamacadda Muqdisho mas'uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha dalka mas'uuliyiinta daladaha waxbarashada guud ahaan aqoonyahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka soo qayb galay ee goobta jooga bahda saxaafadda dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn farxad iyo raynrayn ayay noo tahay in uu maanta halkan inoogu furmo aqoon isweydaarsiga sannadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo sannadla ah waxaa soo qabanqaabiya macadka cilmi baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan jaamacadda Muqdisho. Waxaa lasoo bilaabay 2014-kii si joogta ayaa sannad kasta loo qabtaa. Sannadkan waa kiisii shanaad. Ku talagalku siduu inoo yahay jadwallada aad haysataan aad ku aragteenna wuxuu inoo socon doonaa 3 maalmood. Waxaan rajaynayaa 3daas maalmood in maadaama ay tahay 3 maalmood oo cilmi badan aynu isweydaarsan doonno, aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan aynu wadaagi doonno. Waa madal cilmiyeed fursad inoo ah sidii aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna aan u kordhin lahayn, maadaama dadka goobta fadhiya ay yihiin aqoonyahankii Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ka sugeysay. Aqoon isweydaarsigan sannadlaha ama shir cilmiyeedkan sannadlaha, sannadkan halku dhegiisa aan u dooranay ee laga dhigay sida aad ku aragtaan qoraalada aad haysataan waxa weeyaan aqoon u adeegta kobcinta adkaysiga iyo soo kabashada. Sidaynu ognahay bulshadeennan Soomaaliyeed waxay muujisay adkaysi. Adkaysigaas ama resilience-ka waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Culaysyo badan ayaa ummadan ku dhacay markaynu eegno muddooyinkii ina soo dhaafay. Culaysyadaas faraha badan ee ku dhacay iyo haddana ummaddu maanta meesha ay marayso
qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa inay tahay adkaysi ay u adkaysatay dhibaatadii iyo culayskii iyo colaadihii. Haddana ummad jirta oo socota oo nool oo horumar sii samaynaysa, waxyaabo badani hadday ka hadlaysan yihiinna wax kaloo badani ay u toosan yihiin. Marka waa adkaysi. Adkaysigaasi aynu marxaladihii dhibka badnaa aynu ku soo dhaafnay, aynu ku soo moodnay, wuxuu inooga baahan yahay in la sii kobciyo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله مبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فرحت وين إيتها وين إن وذا السلام يا سلام إسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ملاك كان ما نعبر كاره إنسان أقوى فرح سنة هاي إن أنا أركو سنة كيشنات ما عد كأيسوس علم بارستو oo qabanayo shir sanadeedkiisi maayil. Waxaan xasuustaa markii la bilaabayo macadka fikirka ku dhisnaa ayaan xasuustaa waqti aan haba yaraatee saas loo fikiray ayaa waxaan u fikirnay Soomaaliya in bal macad cilmi baaris ahee Soomaali caqligeeda barlabaad isu keena in laga shaqeeyo ayaan xasuustaa. Waxay ahayd markii jaamacadda la bilaabo 2 sano ka bacdi ayaan macadkan loo fikiray in la sameeyo. طبعاً هنقاد في سمالة مال بمراي، لكن وحارنا إن كان هذا المرك معد كان صابته لو سمي أصلك هي واجبك وجودنا هي أنت اللي أكتر هاي أنا أصل فهمني صابته لو سمي وحواي سماليا ما أفريقيا دم كل جد بكون إيه سجال بقول إيه كم تنتظر بعد أيام بالله وحلو ما جاب أفريقيا استادس إن أفريقيا اللي درسه وأنت جوبن بعد أفريقيا أنت بعد أيسان قاعدين كن إيه سجال بقول إيه لحدنك. وهذا هناك بعد بلوض الدولة دورة إن لودرس يا قبل قبل أفريقيا لودرس ترى سوين كمركز سومالي ممكن لقى هذا لاي سومالي وحكي كمدة هاد الوجود داري إثيوبيا استاجس إثيوبيا مركز لدرس هاي سومالي قريب كمدة هي سومالي استاجس بحنا ده مركز مجري كنا سقال بقول يتلواتي سديدي مركز سومالي إثيوبيا دجال كي أو قصور دماغي سي أنك أنا وفي عينين أو قصور دماغي ayaa aqoon yahana Soomaaliyeed iyo dad kale oo ajnabi ahaayo Soomaaliya wax ku darsay oo PhD ku sameeyay 15 ayagoo ahay waxay go'aansadeen marka inay sameeyaan wax la yiraahdo in Soomaali la darso oo si gaar ah loo bixiyo oo shir Soomaali lagu darsaa la sameeyo. Saas marka waxa la sameeyay shirka ugu horeeyay ee ku saabsanaa Somali Studies waxaa madaxa looga dhigay Ilaahay u naxariisay Professor Hussein Tanzani ayaa madaxa u ahay. Laga bilaa waqtigaas marka Soomaali in la darsaa wax badanaa iska bedelay maxaa yeelay af Soomaaliga la qoray ogtihiin. Waxaa la sameeyay akadeemiyada cilmi baarista la sameeyay. Waxaa bilaabatay Soomaali badan oo ay qoyaan noqdaan caalamka wax ka soo bartaan. Waxaa bilaabatay laakiin Soomaali maalmaha ka dambeysa waxa ogtihiin haddana hoos isu socota 78 wixii ka dambeeyay. Burburka ayaa Soomaali ku dhacay, aqliga Soomaalida ay dumay. Dad badan oo Soomaali ah markay fiirinayaan burburkan maxaa keenay marka la fiirso inta badan siyaasiyiinta ay u saariyaan siyaasiyiin istirartay ka badan waxa la yiraahdaa qabiilo isku direen waxaan mana lahayn ay sheegaan laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno maadaama halkaan ay fadhiyaan dhalinyaro aqoon yahana iyo jiilka mustaqbalka la rabay in aqal cusub la yimaadaan halkaan ay fadhiyaan waa inaan fahamnaa. Waxa ugu horeeya dumay waa aqliga iyo aqoonta badanta waxa waaye falsafad iyo fikra ka dambeysa burburka Soomaaliyeed. فهم الآن في الشدة أنا كذب بيسى فربك الصومالية صارت الدولة دون الاسم لا هذا أنا بحا كذب بيسى عقل حمو يا أقوان حمي سخل ضل وقف استردتك الصومالية سيدا أي مهو أها أي أفهم الهاي في الشدة هذا يا نولا شوضة إلى هذا أنا مش كذا أنا هاي ستة وحا واي أو جالن جس كم بتحديات قوة إن تلك هنا هاي ستة وحا جالن جس الدولة نمرة واي وغفرنس ما هذا الدولة نمرة كان كهذا ينقل مجدنا دولة حتى فدرال كما هو قبل كما هو مامل أو تنقلكس governance suwa fashkada naga haysata tahaddiga ugu weyn ee istawa governance suwa sabax loo xukumaa sabax loo xukumaa waxay ku xiran tahay sharci in la ilaaliyo ku xiran tahay waxay ku xiran tahay in muwaadinimo la rumeyo ku xiran tahay dadku inay muwaadin yihiin ay ku xiran tahay waxay ku xiran dadku in u sameeyeen shaqada iyo sharafta iyo xuquuqda iyo waajibaadka in u sameeyeen ay ka bilaabata dadka inaba ogtihiin waxa ku dhex jiraan ilaa hadheer waxa ku dhex jiraan hadaan reer hebel maxaa ayaa lagu dhex jiraa reer hebelna dawladda cusub ee casriga ah ee ilaahdo modern state reer hebel kuma dhisma ma lagu dhisa karo marka aan ka wada mahadsan kulligeen wada salaamaya hadalka inta saf soo gabagabeynaya anigoo ku hadlaya magaca gudoonka jaamacadda anoo ku hadlayna waa idin hambalyeynaya macadkana waa hambalyeynaya
waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macaali lwasiir, wasiir dowlaha tacliinta sare jaabiri, agaasimaha tacliinta sare, dhammaan mas-uuliyiinta nala jooga ayaan si khaasa u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa madaxda jaamacadaha aan saaxiibkan ahayn ku faanayno nala jooga oo maanta cilmi baarista nala joogana, aad baan u salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa si kal iyo laaba ugu mahadcelinaynaa hay-adaha ama waxaan dhihi karaa bangiyada dahabshiil iyo bangiga International Somali Bank ee ka qayb qaatay taabigelinta cilmi baaristan, leana haddii la iskaashado bahda tacliinta iyo cilmi baarista, haddii dhinaca xoog la iskaashado wax walba qurux badan ayaa ka soo baxaya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo kusimihiisa Xasan Sheekh Xasan iyo dhammaan hormuudyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay in shirweynihii shanaad ee machadka daraasaadka Soomaaliyeed ee jaamacadda inaan maanta magaca yacni maamulka jaamacadda inaan ku idhaahdo kusoo dhowaada. Waxaana farxad ii ah anigu inaan maalintaa la ii wakiishay shirweynihii koowaadna inaan aniga magaca jaamacadda aan ku hadlo in la ii wakiishay. Maanta marka inaan shirweynihii shanaadna inaan joogo waa cumrigaa reega waay. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan waqti kalena insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo inaan joogo. Run ahaantii waa silsilad oo isdaba socota oo la leeyahay mar walbaba, sidoo hadda Dr. Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo uu tilmaamay in maxaa mar walbaba si cilmiyaysan inaan u daraasayno mashaakilkeenna Soomaalida inaan u daraasayno. Marka hore Soomaalinimada, kadib hadda tiimka ama mowduuca waxaa laga dhigtay dib u kabasho ayaa lagu jiraa iyo adkaysi. Maxaa xoojin kara, maxaa dhinacyadee xoogga la saari karaa in la daraaseeyo arrintaa oo si cilmiya loo daraaseeyo ayay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa Soomaalida hadda kolkii doodaha qaarkood ay socoto, ha noqoto doodo siyaasi ama dhaqaale mise mid bulshadeed dhaqan dhaqaaleba ha noqoto, dadka qaarkood si kore unbaa loo niqaashaa. Niqaashka mar walbaba waxaa fiican inuu ku salaysan yahay cilmi, inuu ka kalahayo ama ka tallaabada ka qaadayo cilmi baaris inuu ku socdo. Waxaa la rabaa aqoonyahanka mar walbaba haddii fikir uu ka dhiibanayo duruufta maanta taagan iyo duruufta Soomaalida haysta, dhinac kastaba ha ahaado ama waxa dhaliilo ama waxa yidhaahdo meesha way fiican tahay, si inuu ilaaliyo mawduuciyada oo mar walbana xagga cilmiga uu mar walbaba uu daraasada uu ku sameeyo. Marka tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka yacni u weyn saa la socotaan shirarka cilmigu. Waxa weeye waa nuxur la soo gaabiyey, ma aha muxaadaraad oo dadka loo jeedinayo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 20 daqiiqo camal uu haysto ama nisi saac, wuxuu soo gudbinayaa cusaarata fikrihii, fikrigiisii yacni lubi labeenteedu uu soo gudbinayaa. Marka waxa weeye waxaa fahmaya ka qaadanayana dadka eliitka ka qaadanaya. Marka cilmi baaristu sidaasay mar walbaba u socotaa. Wasiirka Dowladda, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Jaabiri, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Xasan, la taliyaha jaamacadda guddoomiyaha, Mudane Bashar Liibaan, Ustaad Mustafa Fayruz oo ah guddoomiyaha machadka daraasaadka Soomaaliya, madaxda jaamacadda Muqdisho, madaxda jaamacadaha kale ee dalka ka jira, bahda saxaafadda, aqoonyahan halkan fadhiya, qof walba magaca iyo masalk meesha ku fadhiya hadlu ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaga ka wasaarad ahaan farax doonaya inaan tahay naashikaan ka soo qayb galno cilmi baarista. Inkastoo wasiirkaygu joogo isagaa kelmadda badan leh, laakiin cilmi baarista dhiirigelin weyn ayaan u haynaa. Maxaa yeelay anaga wasaaradda waxbarashada tacliinta sare marka loo fiiriyo tacliinta caaliga waxaa ku jira hadaa tacliim caali baxth cilmi. Baxth cilmigaas annaga waxweynay nooleyahay wasaaraddeenna. Marka waxaan rajaynaynaa in iskaashi weyn aan ka sameyno xagga cilmi baarista. Waana ogtihiin in hadda
مكتبه قرنك اذا كان لو دسي اي نما علم بارشد اي سمعان قول لهنا لو باي ان مشكو كيدنا انا سو كان سال بارستان ان قبطه واحد مربلا لكن بوقت ان بارست لا قره هدي ميش قفكو قره اسك يالين ان لا فايديسن جيرك سو ان كفايديسن وهي تريس ملك هرنا ان بارست لسمي ان سكاشن قابكي لو دقن جلنا جيرك سو سا يو فايديسن لهاين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحان الله عاجز هيك موقده ما شاء الله وحا ادي ادو ماد علنيا جامعة مقدشو ورنتي وقت بدن جلسة ان دل كان علم بارس يا قوم ودارسي ان متقانا لغو تلابسدو لغو قدبو in maarata in waxyaabaha wax ku dhisan base fact based evidence macnaheedu in ay la sameeyo cilmi baaris marka in aqoonsiga sanadlaha shanad ee cilmi baaris ee Soomaaliyeed waxaan horta idin leeyahay hambalyo shan sano ma taqaan gaad waxaan idin rajaynayaa muddo ka far badan iyo horumar wanaagsan idin rajaynayaa jaamacadda Muqdisho idin kaga sheekeynayo jaamacad wajamaadaha dalkan ku faano insha Allah ta'ala waxaan u rajaynayaa inay cilmi baarista iyo doorka ku aadan akadeemiyada iyo civil society-ga iyo bulshada mataqana qaybeeda kala duwan aad baa loogu baahan yahay xilligan aan maanta ku jirno oo Soomaali mareen aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa waxa mowduuca maanta halkan ugu fadhino oo li weydiyay inaan wax ka yiraahdo anoo wasiirkii shaqada arrimaha bulshada ah in aw waxaan macnaa muhiimada ay leedahay shaqo abuurida iyo caqabadaha iyo fursadaha jira ee dagaalka sukeeyay kadib waa mowduuc aad u ballaaran loo baahan yahay marka jaamacaduhu waxay ku fiican yihiin meel kaga haboon ma jirto in la yimaado oo maskaxda la shiilo si ma taqaanaa loo ogaado dalkan meesha uu ka yimid dhalinyarada dalka u badan tahay fursadaha jira iyo meesha uu socono muddo dheer kadib markii dalkan uu dagaal sukeeyay iyo dhibaato badan ku jiray oo dadka Soomaali intooda badan ay ma taqaana ay la jihaadayeen waxyaabaha nolol maalmeedkooda ah oo in ka badan half macnaha half ka badan ummadda Soomaalida ay maalintii ay dadka ku nool markii UN report la fiiriyay yihiin dad qaata $1.90 oo dad ku nool Soomaaliya ilaa 2.65 million qof ay yihiin dad barakacyaal gudaha ah dal sidaas ah oo in laba sano gudahood ee barakacyaashii ay labalaameen waad garan kartaa caqabadaha halkaas sugaan waad filan kartaa dal dhalinyaradu ay tahay 75% fursado shaqo la'aanta iyo ay jiraan oo wax la yiraahdo waddankan dhaqaalaha informal economy buu badan yahay oo ah ma taqaanaa midka waxaa jira formal economy iyo informal economy in 72% dhalinyaradaasna ay shaqo la'aan yihiin walaalayaal waxaan aad iyo aad ma taqaanaa in dalkan muddo dheer soo dhibaatoonayay iyo su'aalaha wasaaraddeeda inay ka jawaabto loo baahan yahay wuxuu yahay su'aashan akadeemiyada saaka la keenay ah dagaalka sukeeyay kadib intaas ma ku soconaa waddadii loo baahnaan lahaa meeqa shaqo abuura ayaa loo baahan yahay in waddankan si unemployment shaqo la'aanta loo yareeyo intee shaqo ee dowladda iyo private sectorka ah looga baahan yahay shaqo abuuraan horta waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo badanaa annaga waxaan ku qaabilsanahay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada wasaaradda shaqada markii uu leeyahay waxa weeye annaga inaan sameyno bay'addii suurtagelin lahayd in la helo maalgashi ka yimaada gudaha iyo dibadda inaan shuruucdii u fududeyno dadka ganacsatada dadka maalgashiga ah oo mataqaana u fududeyno sidii shaqo loo abuuri lahaa dowlad ninka ku dhaha shaqo abuurtaa dowladda shaqaalaha u shaqeeya oo haddii noqon lahayd kuwa mataqaana degmooyinka iyo kuwa gobolka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowlad federaalkaba waa wax kooban weeye shaqada ugu badan dalkan waxaa laga shaqeeyaa waxa weeye wax la yiraahdo private sectorka ama shaqooyinka caadiga oo dadka nolol maalmeedkoodu ciirsanayaan marka annaga marka dawladda xukuumadda markay shaqo abuurayso marka waxa aan ka fakarinaa waxay tahay waa siyaasadda shaqo abuurka qaranka muddadii koobneed aniga hadda wasiirka ahaa iyo ka hor dadaal dheer kadib
waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in markii ugu horeysay tubta dhaqaalaha waa ogtahay wasaaraha jimcigasoo saddex tub ayaa jirta: tubta amniga, tubtiga siyaasadda, iyo tubtiga arrimaha bulshada. Wasaaradeeda marka laba tub ayay ku jirtaa: wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, mid waa tubta dhaqaalaha, midna waa tubta arrimaha bulshada. Midda marka tubta arrimaha dhaqaalaha ayaa waxaan horgeeyey siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo ay martay, haddana aan rajaynayno in mataqaanaa golaha wasiirada la horkeena la hormariyo. Marka waxay martay steepkooda hormartay, marka meel fiican ayaa maraysa. Markii ugu horreeyey muddo dheer kadib aan siyaasadda shaqo abuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya leedahay siyaasad nooceeya, annagoo badanaa sida hadda maanta halkan cilmi baarista u fadhisaan, aan ku salaynayno sidee ugu fudud oo loo helaa wax la yidhaahdo foreign direct investment, lacagaha dibadda mataqaanaa ka imaanaya oo maalgashiga ah. Annaga taajiriin fara badan ayaa yeelano, aad bay u fiican tahay entrepreneur fara badan, laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay maalgashi aad u ballaaran, lacagaada badan billions of dollars oo dhaqaalaha mataqaanaa furfura. Arrimaha kale oo furfurtaanka waaweyn oo xukuumaddan ay aad iyo aad xoog u saartay ogtihiin oo nagu hogaaminaya wasaaraha waxay tahay arrintan deen cafiska ah. Arrintan deen cafiska ah waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababto waxay tahay dalkan inkastoo marka loo fiiriyo reeshiyaha ama GDP da la dhihi karo dal 14 million people, si adduunka marka saadka loo fiiriyo lacag $5 billion lacag aad u fara badan maaha. Laakiin annaga maadaama hadda korarka ugu dambeeyey oo miisaaniyadda ku dhacay 460 million gaaray, macnaha waxaa garan kartaa 460 ka dhibada maanta almost budgetka hadda double buu ku socdaa ama kasii badanba. Laakiin sidaas tahay weli macnaha dowladaha qaarkood lacagta annaga u qaadano 460 million hadda miisaaniyadda noo qorshaysan, dadka qaarkood wax ka mid a waxyaha ayaa loo qorsheeyaa. Marka wax weyn oo macnahaada maaha, dalka waa dal sidaas noocaas oo kale ah. Marka shaqo abuurka iyo marka aad waxaa marka xoog muhiim u tahay dadka akademiyada mashruucaan oo kale maanta aqoon-yahaniinta halkan ku fadhiyaan oo qoys-wadaarsiga lasugu imaana waxay tahay maskaxda la shiilana ugu weyn ay tahay waxay tahay si dalkan aan ka fakarno oo dalkan mataqaanaa lagu tiriyo dalalka mataqaanaa u nugul inay dhibaato ku dhacdo, kana soo kabanaya dagaal sokeeyo muddo yar kadib, in shaqo abuuristiisu iyo mataqaanaa in shaqo la abuurayo ay u baahan tahay iskaashi ka dhexeeya dhammaan dadka dhan oo dowladda, akademiyada, mataqaanaa civil society-ga, private sector-ka, ganacsatada, workers-ka, in kulli si wada jir leh mataqaanaa looga fakero badbaadinta iyo sidii bay-ad nabadgeliyo. Haddaan nabadgelyo la helin, waxa waa isku xirhin, waa silsiladahaas weeye. Haddaan nabadgelyo la helin oo aan nabadgelyo imaanin, maalgashi ma imaanayo. Haddaysan maalgashi imaanna ma imaanayo mataqaanaa shaqo abuur ma imaanayo. Qofka markuu dibadaha jiro oo nin kambani weyn oo raba inuu waddanka maalgashto wuxuu fiirinayaa meeshaas aan ku noolnahay, wuxuu leeyahay dadkaa jooga dadkaa khibradii ma leeyihiin, waa meesha akademiyada, iskuulada, jaamacadaha idinka la mid a kuwa xirfadaha looga baahan yahay ah inaan diyaarino shaqaalihii berri. Marka annaga su-aasha weynoo la weydiinayo Soomaaliya oo xukuumadda dowladduna inay ka jawaabto loo baahanyahay waxay tahay ma diyaarinaynaa jiilkii soo socday ee qaban lahaa shaqadii berri la qaban lahaa adduunka looga baahan yahay. In shaqaalaha qaarkood markaan adduunyada maanta marayno, in shaqooyinka xirfadaha leh qaar badan waddamada dariska ugu yeelano waxna qaban kara maaha. Marka waxa weeye waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay waxa weeye inaan ku dadaalno si mataqaanaa waxa aan samaynaynana ay noqon wax fiiri ah, ay noqoto wax ku salaysan cilmi baaris iyo fakarid oo hay-adaha ugu waaweyn adduunyada badanaa akademiyada kulankaano kale ka soo baxa oo ah talo lagu siisaa talaadaan xukuumadda aan soo gudbisa markaa leedihiin habkan ayaa ugu habboon oo anagu aqoonyahaniinta daannahay anagu aragnaa in shaqo loo abuuri karee tahay. Kulana siyaasada shaqo abuurka waa geynay, laakiin waxay ku xiran tahay waa silsiladaasoo haddaana aynan la shaqaynin ganacsatadii, haddaanan amniga aan si wada jir looga shaqaynin, haddaan dhallinyaradii aysan dalka inay leeyihiin oo aysan talada dalka aysan ka qaybgelin shaqo abuur, haddaan xirfadii la helin oo iskuulada farsamada ah. Annaga wasaaradda shaqada inaan bulshada kale waxaana hoos imaada, waan rabaa inaan iguwadaa wax iskuulada xirfadaha, iskuuladii farsamada waa qayb ka mid a mataqaanaa mandate-ka wasaaradda ayay ka mid tahay. Marka saddexdaas tiir annaga xoog saar waxa waaye shaqo abuurka, midda labaad waxa waaye mataqaanaa xirfadisidda, mid saddexaadna waxay tahay waxa lahahda social protection-ka oo ah oo arrimaha social affairs-ka, arrimaha bulshada ah, taas waa dadka nugul, dadka agoonta ah, dadka derbijiifka ah, dadka naafada ah, dadkaas mataqaanaa in si wax loogu qaban lahaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب
صدق الله العظيم مدح الجامعة ذها كارهان مدح الجامعة مقدشو وهرية كسميها ودوميها جامعة لطليها أقاسمها معتك دراساتك سوماليكا أستاذ مصطفى إيو أقوينيها نذكى سوماليات كوا دلك الجوغة يكو أسو صفري برامج كان دلن يرادا وحبرتي جامعة ذها دلك كليميت يقفل بو هلكان او يمد انو كقيب قلو برنامج كان اما كلانكي شناد دراساتك معادك سوماليا جامعة مقدشو وحان ادو كسلام اي سلامت اسلامك سلام كدب شرف اي اي تهمانتا انان كسو قيب قلو كلان كان او كلان اهميت قارة اوله وحبرشادة يبهد وحبرشادة رمهانتي مركو اوه ريسو وحان روا انان اوهم بليئيو أقاسمها معتك يقود أهان جامعة مقدشو وكوزارة أهان أنا أميسان هاي إن أي كمتة هاي جامعة ده ورموتك وأهدالك ومرول با أنا أميسان هاي إن لقود لسي أقون صوماليات يحلي لوبا هنان الله لسي مانتنا أي أن قرآن نمريه يعقل جلسو قلي وحاسدة يسلم إذا أنكر جينينا أما أنا مسنها جامعة هذا دلك أيقنا كل إني لا إيمان دونا هو أبو ركاس هدان أسوى لابتو موضوع ما أنت هل كان لو جوغو رنهانتي مركي لحمنا يسومالي ذا أما سومالي وحي ترى ذا فليحنتي مموغا وحانا لغو حانتا إنا أنهاي أمت هذا الكوفي عن أورال سوسايتي قرالك حقي سب مركي لغاها اللايو دراسة ذا سومالي لغا سمية إنت بدن waxa laga soo xigtaa John iyo Frank iyo Rakala ayaa laga soo xigtaa waxa marka ay maarmaan noqotay in la helo macad sidaan oo kala ah magaceena iyo muqaalkeena ku soo baxa wax ka qora dhibaatooyinka na haysta erno aanti gudoomiyihii digo heshiisinta iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha ka hadlay dibka dalkan ku dhacay waxa intiisa badan salka ku haya فهم كلاجا قبو دول النمو الصومالية يجود أهم با وظنولا شه بلشو أمد الصومالية أرمها نوع سو كلا أو أرمة اجتماعية وأرمة أباهن دت كأقويها الندى إن إيش قط در أفيريان وحنا سيل درا مرك أنت بدن ما دام أن أول سايت النقني دت كأننا أيود نقوليه إن دقيسي إذا عذها يتلفشنا دلك كجرة إن مرخ كاركود إيسن هيلين معلومات رسميها إيو بروبلينا ده هيستا أما مشاكلات كدلك كجرة إن إسان سي علمي إسان إسان أقارن وحلقة يابان سياسيين قارة أما قف فرصة أهلا إنو تي في كهالله أما إذا عاد كهالله وحا أي أساق الله تها إلو قد بيو تاس أو إنت بدنا إن نقطو هالهيس كبلشدة أو فهم كدول النمى ده مركز هبل أي سانيري سياسي هبل أي سانيري لبك كليون نهيستا وحا نقبحي كرناه aragtida shakhsi iyo siyaasi markaas ayada hadlay run ahaantii waxaan rabaa umada Soomaaliyeed meel kasta jooga horta inay fahmaan mashaakilaadka dalkan ka jira ama dawladnimada xilliga la qaadanayay ama isticmaalka ka hor in uu aha mashaakilaad ismaaci ah dalkan labada arimood oo runtii aan isleeyahay dhibaatada xoog leh soo gaarsay waxa ahayd sida loo wadaago khayraadka iyo siyaasadda waxkala umada Soomaaliyeed u dhaxay ma jiraan mar hadaan saairi dabcan way ogtihiin dad reer guura ah oo wax ku qaybsan jiray biyaha iyo cawska kala xoogi jiray ceelasha iyo cawska yar oo roobka ma taqaanay ilaahay uu keenay meel ku beeray yaa waxa la yiri waxa noqoteen dawlad khayraadkiina idinka maamusha dawladnimadiini wadaaga xadaarad horo markaas aan ka ahayn mid culimada ay noo keeneen oo diinteena islaamka xaniifka ku qotantay oo akhlaaqiyaadkan haysano iyo inta yar oo aad arkaysaan ilaahay ma taqaanaa nagu manaysay ma ogiye wax kaloo markaas dawladnimo ah ama nidaam dawladeed oo markaa jiray uusan jirin yaa gacanta noo soo galay waxa marka nasiib darro noqotay in mashaakilaadkeena mar walba ay noqoto inaan ku xalino qaab aan cilmi ahayn oo inta badan ku qotama rabitaanka ama xisbi siyaasadeed ama shakhsi siyaasi ah rabitaankiisa waxa marka aan rabaa inaan fursadan kaga faa'iideysto in ummada Soomaaliyeed ay u dhagan nuglaadaan aqoonyahanada Soomaaliyeed inay dhageystaan
dadka Soomaaliya aqligooda iyo waqtigooda geliyay inay ugu adeegaan aqoontooda. Shirkii aan rabnay inaan furno si rasmi ayuu noogu furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.